ayada qaramada midoobay u qaabilsan caruurta UNICEF Somaliland in ka yar 100% shanaa ayaa caruurta ku dhalata gudaha dalka Somaliland nasiib u yeeshay inay helaan xuquuqda aasaasiga ah ee ilmuhu u leeyahay in la diwaan geliyo hadaba si xal looga helo mushkiladan ayaa waxa qabsomay tababar ay soo qaban qaabisay hay'adda UNICEF oo gacan ka helaysa hay'ada kale iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland kaasi oo ujeedadiisu ahayd in halwadeenada caafimaadka iyo shaqaalaha diwaan gelinta lagu baraarujiyo ahmiyadda ay leedahay in ilmo kasta oo dhasha la diwaan geliyo tababarkan ay ka qayb qaadanayeen halwadeenna ka socday 14 degmo dalka ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmood oo waxana goobjo ka ahaa furitaanka tababarkaasi halwadeenna ka socday hay'adda UNICEF maamulka gobolka oo dalka degmada Borama waxana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay isla markaasina faahfaahin ka bixiyay tababarkan iyo ahmiyadda waxan baarsan yahay sarkaalka ugu sarreeya xafiiska UNICEF ee Soomaaliland my name is Dr. Tedla, my background is I'm a medical doctor, so I'm really very much happy to be with you today because child registration is the number one right that every child deserves, and I'm sure you all know this, but we are still less than 5% of children in Somaliland registered. And I am sure this is not acceptable to all of you in your mind. And as they say also, in Somaliland, Arutu Wauba, it is very much important we take care of our children. And I just want to reassure you that you have continued UNICEF commitment. And thank you so much also for my UNICEF team for taking this forward. I am not going to take much of your time because our officials also has to leave. And with this, I want to invite the mayor of Borama City to address you. Seminar keenay waxa socon doona saddex cisho. Waxaynu ku qabanay gobolka awdal degmada Borama. Waxaana loogu talagalay sidii loogu hagaajin lahaa balhada waxa loo yaqaan maxaa la yiraahdaa caafimaadka shaqaalaha caafimaadka iyo محل شغالها كلك شغية ديوان قلين تمدني جاه الدقموي كا كل ديوان مركا إن شاء الله تعالى صدح العشاء صوص عدوين وذي شوقي دونا توقع دقم دبور أما مصطفى فارح قبيلة ويساقنا مدرش عسكا هدلا يا هوستك حريقي سدو تببر كاني أهمية دولة يهي الدولة ده هوسية دالكا أنا كا كدولة هوسحان وحي أدنا قسية هيا با سيف ريستريشن كو هيا با وقو بدن إلا الدونية دقم دا إلا جاهلو مركا علم البارس لصالحين أيو نوع دون تبع نقطه waa in la helaa marka waxyaabihii ku saabsanaa degmada laga helo wax badan bay anaga noo soo kordhinaysaa waxayna doonayaan in markaas xulku meesha uu ka yimaado oo dhalashadii iyo dhimashadii iyo furnuunkiiba halkaa lagu ogaado taas waxay keenaysaa xaqiiq dhaqaalaha in la ogaado marka social economic systemkii caafimaad ahaan iyo bal caruurta maad aragtay inta dhalanaysa iyo inta dhimanaysaba in intaba halkaa lagu ogaado marka waxyaabihii marka la xidhiidhiyey halkaan naga soo baxaan toobarkana toobar qaaliya aniguna kama yarahan waan soo dhaweynayaa wada shaqayn fiican waan la yeelanayaa insha Allah ta'ala halkii horena waan kasii xoojinaynaa waxaan leeyahay idinkuna ka faa'iideysta waa cilmi weyn oo idin soo kordhay waa aqoon iyo dood badan oo geli doontiin waxaan leeyahay walaalayaal idinkuna si fiican uga faa'iideysta bara saabka gobolka Awdal Xasan Daahir Xaji Xasan Ciid oo isaguna tababarkan si rasmi ah u furay ayaa kula dardaarmay ka qayb qaatayaashu inay ka faa'iideystaan tababarkaasi muddada uu socdo diiwaangelintu waa waxyaabaha berrito anfacaya dadka ee in anfici doona ee tirakoobka dadka lagu heli doono. Tirakoobkaasi wuxuu daaran yahay in la asteeyo dadku inta ay leegihiin biyaha ay u baahan yihiin baa imanaya, caafimaadka ay u baahan yihiin baa lagu salaynayaa, waxbarashada ay u baahan yihiin baa lagu salaynayaa. Marka waxaan codsanayaa in da'yartu ay aad uga fikiraan oo ay treeninkaana wax badan ka bartaan si ay ugu dabaqaan noloshooda dambe dadkana ugu sheegaan in diiwaangelintu ay tahay waxa ugu muhiimsan ee qof meel ku gaari karo ama bulsho meel ku gaari karto marka waxaan ka codsanaynaa UNICEF in la isugu kaayo xiro oo ay kala shaqeeyaan daneeyayaasha sida warqadda dhimashada dhalashada furniinka guurka intaasoo ismaajgaraynaysa oo bulshadana wax taraysa dadweynaha reer awdal la waxaan farayaa oo halkan ugu gudbinayaa in diiwaangelintu ay tahay waxa ugu muhiimsan ay ku gaari karaan mustaqbalkooga fog wa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Borama.